بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي الكسود وهذا مركز برامج كي عافيمات كا وتضاد والبحلي كانوا كلا دين كاجي ماذا مقالة النيروبي برامج كنا سجارة وحدين كاجي إيمان يا إسبيتال كم عوا ويسو كيا لحافة ديزلي جران وضد التنس ريد وحنا شقينا يا فري لباتن كساعدو ديدو الكسود كردي غلبي داوي لكن وضد كجرمل كا وفال بويز تكار كعيمز كنا جايبنا وسو جاري كراس إسبيتال كانوا كيا لحافة ديزلي أو آي إسبيتال عصري وضد كصومالية ودكتور كوكو تلا جلين وجا مرمان عافيمات كلوا دلال كديبا دو ديبتوين بدن iya qarash badan ay kala kulmaan umada Soomaaliyeed isagoo dhaqtarku arintaasi ka duulinayaana waxa uu isbitaal casri ah oo ka dhisay xaafada Isli isbitaalkan oo laga helay qalabyo daaweyn casri ah sidoo kalena lagu sameeyay baaritaan heer sare ah waxa ka hawl galay dhaqaatiir kala duwan oo ka yimid tarka aanka dhaqtar Cali Muuwa oo isoo ku taqasay cudurada guud gaaraan cudurada uu ku jirta dhaqtarku waa baaritaan oo ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyay uu soo guuray Afrika gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Nairobi Muqdisho iyo Garowe sidoo kalena dhawaan qorsheynaya hadii ay karaal noqdo inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalkiisa waxay ku yaala degmada Bondheer dhabarka dambe wasaaradda Boosta isgaarsiinta dhaqtarka ayaa waxa uu qorsheynayaa 10ka bisha Agoosto ee nagu soo foodalay hadii bakaraal noqdo wixii ka dambeeya inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho halkaasii oo uu dib uga bilaabi doono dadka ku sugan gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho waxaan ogeysiinaynaa inay iminkaba ay bilaaban doonto ama xilliganba ay la xiriiri karaan nambarka shaashada idinkaga muuqdo oo aad ka qabsan kartaan ballamaha si aad uga mid noqotaan dadka ugu horreeya oo dhaqtarku uu qaabili doono haddii ay bakaraal noqdo haddii aad ku sugan tahay gobolada Kiri ama magaalada Nairobi waxaad ka sii faa'iidaysan kartaa waqtiga uu dhaqtarku uu sii joogayo magaalada Nairobi gaar ahaan isbitaalkiisa Muuwa Weyse ee ku yaala xaafadda Isli gaar ahaan wadada Tennis Street wixii faafayno ay taas dheer waxaad kala xiriiri kartaan nambarka shaashada idinkaga muuqda si toos ah ayaad ula soo xiriiri kartaan ama dhanka WhatsApp-ka ayaad kala xiriiri kartaan xilli walba 24 saacadood shaqaalaha isbitaalka Muuwa Weyse heeganayay yihiin sidoo kale waxaa lagu ogol yahay qofka istakaarka ceymiska ee NHIF isbitaalka uu soo gaari karaa waana lagu daweynayaa hadii ay bakaraal noqdo todobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooni caawa hadii ay bakaraal noqdo waxaan uga hadli doonaa tayroodka oo dhaqtarku sharaxaad guud inaga siin doono hadii ay bakaraal noqdo doktor marka hore ku soo dhawaa barnaamijka caafimaadka Somali Cable bismillaahir rahmaanir rahiim Cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxaan galoon rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaaleedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan iraahdo aad iyo aad baan mahadsantihiin fursad aan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin tala dhaqtar aan ku siinayno marka xigta waxaan rabaa Cabdullaahi inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga ah oo barnaamijkan aad ku soo bixiso si tala caafimaad oo weliba bilaash aad u siiso ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacaladeeda naga daawanaya waagaag daawadayaal ilaa waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qaybihii hore ee barnaamijka aad la socotaan todobaad walba xilligan oo kalena barnaamijku wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi si gaar ah barnaamijku waxaa uu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Muuwa Weyse oo ku yaala xaafadda Isli gaar ahaan wadada Tennis Street afar iyo labaatanka saacadood ee isbitaalkan shaqeynaya waxaana lagu ogol yahay kaarka ceymiska ee NHIF qof walba haysta waa lagu daweynayaa maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaal casri ah oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda oo halkan laga helayo qalab iyo daaweyn casri ah oo laga keenay dalka Jarmalka sidoo kalena baaritaan heer sare ah lagu sameynayo ayaa waxaa ka hawlgalay dhaqaatiir kala duwan oo ka yimid dalka aan ka aragtay Cali Muuwa Weyse oo ku taqasay cudurada guud gaar ahaan cudurada uu ku jirta dhaqtarka aad uga barateen oo ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka isbitaaladiisa ku kala yaala ayaa Afrika u soo guuray sanadadii ugu dambeeyay si ummada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo waqtigiisa qaaliga ah oo ugu talagalay inay ka faa'iideystaan isagoo arrintaasi ka duulayana waxa uu isbitaal casri ah uu ka dhisay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi oo isbitaal casri ah ayaa ummada Soomaaliyeed ugu talagalay inuu uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda waana rajaynayaa fursadaasi qaaliga oo dhaqtarka ummada Soomaaliyeed ugu talagalay in laga wada faa'iideysan doono sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Bondheer dhabarka dambe wasaaradda Boosta isgaarsiinta ayuu ku yaala isbitaalkaasna uu shaqeynayaa dhaqaatiir ayaa ku sugan dhawaan dhaqtarku waxa uu qorsheynayaa inuu bakaraal noqdo 10ka Agoosto wixii ka dambeeya inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center uu ku yaala degmada Bondheer dhabarka dambe wasaaradda Boosta isgaarsiinta haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho dabcan way ku fududahay inaad gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ballamaha waxaad ka qabsan kartaan nambarka shaashada idinkaaga muuqda si aad uga mid noqotaan dadka ugu horreeya ee dhaqtarku uu qaabili doono hadii ay bakaraal noqdo haddii aad ku sugan tahay Kenya ama gaar ahaan magaalada tan Nairobi waxaad soo gaari kartaan oo aad ka mid noqon kartaan dadka ka faa'iideysta waqtiga dhaqtarku uu joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi wixii faafayno intaas dheer kala xiriir nambarka shaashada idinkaaga muuqda gorro ayaan barnaamijka dib isugu soo laaban doonaa balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Muuwa Weyse qaybtiisa magaalada tan Nairobi ogeysiis muhiim ah
waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhowdhow in Dr. Cali Muuc Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan urku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii waddada Ten Street. Isbitaalka Muuc Aways International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac ku qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaali ajaanib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sida Garissa, Mandera, Wajir iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xarunteeda ku taalla xaafadda Islii, Ten Street, Muuc Aways International Hospital, inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale, qofkii danaynaya oo Soomaali ah, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaale waxaad sheeganayso wax baan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan u sii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Allah idmo aan xeragiisa jari doono in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordaysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Islii, xaafadda Islii oo magaalada Nairobi, xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaale waxaad sheeganaysa laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaan kala noocya la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini'aadam ah danaynaya ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba oo qof allaale danaynayo inuu ka heli doono ayaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo kharashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa u fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogay uu ka fara badan yahay. Afrikada Nairobi haddaa timaado waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaad doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana ilaaha haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka u soo yareyno. Annaga ummaddaas unbaan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talinno hadduu Alla idmo. Muuc Aways International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada Ten Street. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. hagaag daawadayaal isoo noqod wanaagsan. Qaybii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan todobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Caawa haddii ay bakaraal noqdo barnaamijka waxaan uga hadlaynaa tayroodka oo dhakhtar ku sharaxaad guud inaga sii doona haddii ay bakaraal noqdo. Inta barnaamijka uu socdo waxaan rajaynayaa daawadayaasheena inay ka faa'iideysan doonaan talooyinka dhakhtarku uu bixinayo haddii ay bakaraal noqdo barnaamijku. Waxa uu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Muuc Aways International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan waddada Ten Street. Isbitaalkan oo ah isbitaal casri ah oo dhakhtarku ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, ayaa waxaa laga helayaa qalabyo daaweyn casri ah oo laga keena waddanka Jarmalka. Sidoo kale baaritaano heer sare ayaa isbitaalkan lagu sameynayaa oo weliba degdeg ah oo waqti badan aan qaadanayn haddii ay bukaan noqdana. Dabcan dadka soo gaara dhakhtarka iyo dhakhaatiirta dalkan ku sugan waxa ay diyaar u yihiin inay u adeegaan bukaanada isbitaalkan soo gaara. Sidoo kale dhakhtarka ayaa qorsheynaya 10 Agoosto ee nagu soo foodal haddii bakaraal noqdo wixii ka dambeeya inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Bondheere. Dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashadda idinkaaga muuqda. Haddii aad ku sugan tahay gobollada Soomaaliya, waad sii gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya isdiiwaangeliya oo dhakhtarku uu qaabil haddii ay bakaraal noqdo. Nambarka shaashadda idinkaaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan. Haddii aad ku sugan tahay gobollada Kenya ama magaalada Nairobina, waxaad ka mid noqon kartaa dadka kasii faa'iideysta waqtiga kooban oo dhakhtarku uu sii joogayo isbitaalkiisa Muuc Aways ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan waddada Ten Street. Barnaamijkan isugu soo laabano oo aan bilaabano Dr. mar kale aad u mahadsan tahay. Todobaadkan waxaan uga hadlaynaa barnaamijka tayroodka. Tayroodka horta muxuu yahay? Qofka xanuunka tayroodka qabana muxuu ku garan karaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdullaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta adigan ku mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo toobiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, tayrood qof walba wuxuu ku leeyahay tayrood baa laygu sheegay, tayroodaa laga helay, tayroodaan qabaa.
marka dadka qaarkooda daawo tankooda ka xoog badan ay iska qaadanayaan oon loo baahnayn marka tyrodka horta markaan idiin sheego waa hormoon weyaan hormoonkaas oo qof kasta bini aadam ah rag iyo dumarba ku jira halkaas dhuunta ayuu galaa khanjir ku jiro oo soo saaro weyaan khanjirkaas aad arkaysaan oo meeshan ku jiro oo soo saaraya ma aragtii tyrod la yiraahdo oo soo saaraya hormoonada hormoonadaas oo ka mid ah runtii waxaa kolestaroolka la yiraahdo waa hormoonadu ka mid yahay hormoonada macnaheed waa maxay hormoonada dumarka iyo ragga ay leeyihiin markii ay baalqaan 12 jir markay tahay gabadha ee caadadu imaanayso hormoonkaas ayaa soo diyaar garoobaya oo tyrodka ku jiro ayaa mataqaanaa soo daadinaya caadada raggana dob buu noqonayaa shahwaa ka imaanaysa rag buu noqonayaa waa dadee codkiibaa u furmaya isagana hormoonkaas oo tyrodka ku jiro ayaa mataqaanaa uu soo kordhaya marka hormoonka tyrodka la yidhaahdo halkaasuu ku jiraa 3 nooc buu ka dhisan yahay ama 4 baan iraahdo marka 4taas nooc midna waxaa la yidhaahdaa high tyrod waa kan sareeya midna low tyrod la yidhaahdaa waa kan hooseeya midna goiter baa la yidhaahdaa dhuuntaas oo soo barareysa oo soo bararta oo saa soo barareysa midna waxaa la yidhaahdaa Hashimoto thyroiditis oo dumarka uurka leh u badan oo inuu ku dhaco waxuu ka imaanayaa autoimmune disease autoimmune disease markaan leeyahay dad badan oo Soomaaliyeed aanan fahmayn baa jira waa difaaca jirkaaga ayuu ka dhalanaya marka afartaas nooc bay u kala baxaan afarta noocba marka maxaa lagu gartaa sideeba lagu garanayaa inaad qabto horta balkan high tyrodka aan ka sheekeyno high tyrod wuxuu leeyahay maalinkaas oo dhan iyo habeenkaas oo dhan balaa kugu shaqaysanaysa waa ordaysaa waa socotaa cunta waa daldalaysaa wax jirku soo kori maayo jirkaaga eber uu ahaanayaa wax ma aragtii cayil ma jiro cuntana waa daldalaysaa laakiin balaa kugu shaqaysanaysa muxuu leeyahay wuxuu leeyahay xanaaq fara badan oo fudud aada u fudud marka wax yar aan macno ku fadhinin ibka inuu galo uu xanaaqo dagaal galo ayaaba imaanaysa waa hal qodob qodobka labaad waxa waaye maaragtii dhidid gacnaha iyo lugaha inuu ka dhidido qodobka lagu garto labaad qodobka saddexaad shuban iyo waxyaalahaas qodobka afaraad wadna garaac fara badan aada u fara badan ayaa u imaanaya marka adiga cuduraad dareemaysaa waana ordaysaa habeen iyo maalin ord baa ku jirtaa balaa kugu shaqaysanaysa marka waa dad jinniga ku shaqaysta oo la yidhaahdo ruuxan goormuu nastaa nasasho ma jirto orod unbaad ku jirtaa marka horta high tyrodka kaasaa lagu gartaa shubanna waa leeyahay yaanana ilaawin waa high tyrodka low tyrodka muxuu kaga gedisan yahay low tyrodka wuxuu kaga gedisan yahay adoon cunto cunin baa iska cayilaysaa cayil aan la aqooni meeloo ka yimid baa kusoo fuulaya koobka shaaha aad ku cabto ma qaadi kartid qofka dumarka cunuga koobka ay caanaha kusiiso ama dhalada caanaha ay kusiiso ma qaadi karto meeshuu isku oolayaa waxaa dhahay caajis iyo daal aan dhammaanayn iyo jiif inay iska jiifto iska fadhido unbay jeceshahay ma socon karto ninka raggana waa saas waa nin aan shaqaysanayn hadda ilmo ma korsan karo ninka ragga waxaa laga rabaa dhaqaa taas laftigeeda waxa waaye low tyrodka lagu yaqaanaa gacna dhidid waa leeyahay wuu jiri karaa shuban waa jiri karaa wadna garaac waa jiri karaa laftigiis laakiin cayil aw meeluu ka yimid aadan garanayn ayaa kuu imaanaya waa low tyrodka waxaa kuu soo haray goiterka goiterka wuxuu leeyahay meeshaan ayaa soo bararaysa balaay baas haddii wixii bararkii uu zaa'id naqdo qaalitaan maahana wax kale male laakiin daawooyinuu leeyahay haddii weli uu yar yahay oo lagu baabi'in karo daawooyinaa jira afrika kolley lagama helo saas looguma helo laakiin daawooyinaa jira lagu baabi'in karo oo uu kaayaga yaraanayo wax badan ka degaayo waxaa kuu soo haray ninka Hashimoto thyroiditis la leeyahay Hashimoto thyroiditis difaaca jirku ka imaanaya badina waxaa waaye dadka uurka leh
أيو إيه ماذا لكن مر الله لما كان ضشة بنانكو بحياة كاركو ذو حجر وكهرايا سيدي معركة دمر كاركود دي كركة يسكرت أيو أرلا دو إما قارنا كبحة قارنا كسونا خلا مركا أوتو إيمون ديزيسة لهذا وحفظوا الماها لفتيس كاسنا هاشيموتو تروي ديتيسة لهذا نن جامبونيس أيا سوهلي عذر كاس هاشيموتو هذا مركا مقاشو مقاعة لفتيس إنو جامبونيس يا إيوا قرن قرتا دكتور عادو ما سنتهاي قوي تركا يقومنكا دادكا معركتي قومنكا كبررنوك هلي إن لسو خلطة لقيابا محالو كلا قرن كرا عبد الله هو سؤال آدي آدو في عن سؤال شان آدي ويدين إيسو واجران دا تنصل قبو ومتغان غوما لغا هايو حالكا ساي حانونا إيسا عمو طايرو دياي وحاسي كليين وحالو كلا قرن كرا تختار كادو يقان أفكا فرو ليه هاي دون دو فيرنا يا حدي دون تاس إجرين تاي تنصلات كويان وخون كيبا لغا هايا داويد غون كالسينا يا ماشي كورا مانيسا حدي لكن دون تا اينا قدودنين oo matqana ayna dhibaato qabin ama ayna malax lahayn ama haddii tayrood ka sa laga baareyo tayrood ka bal ka waran dadka qaar waxa jiraan halkan laga guguro dibkaasi wax ma u keenin kara abdullahi aadi aad baan ku maad cilnaaya dabka la isku gubaayo runtii markaan aniga xusuusto dhalinyaradeeda ama markaan yara qabo khashir wal dijire khamo khashir qaba قامو خشير هالكاس هالكاس أي أسوبر ريجست لا بأس دراع أنت ما لا بأس دراع تيبشان أوبان جالان دولار بهالكذا تيبشة جالان دولار هدي الهجوم يدان الهجوم بفائدة ماله وح فائدة أوكي ما أنا ماله دواء أوبان ده هدي تيبشة جالان دولار كويسه تنسليتس دو كائن رونتا سكو حنون هيسا خندا كوبان هيسا واجرين هيسا وحيال بدنا كوي ما أنا adoradan ku dhaca tayroodka ma jiraan kuwa la isku daaran karo oo qofka qof kale uu gudbi karo alxamdulillah su'aashan lafteedu waa su'aal muhiim ah may waxa isku daarasho leh ma la laakin dhaxal buu galaa waa la soo dhaxli karaa adiga laftigaaga hadii aad qabto aad shan cunug dhasho waxa laga yaabaa laba kamid ah inay qabto saddex ayna qabin ama saddex ayna qabto laba qabin ama shan daba ay qabto waa dhici kartaa laakin dhaxal wuu galaa laakin la isku ma daaran karo arurta yar yarka ku dhici kara markii tayroodka tayroodka arurta yarka wuu ku dhici kara abdullahi aadi aad baan kugu mahadcelinahay su'aashan laftigeedu waa muhiim arurta yar yarka laftigood wuu ku dhici kara goytarka u badan waxa ku dhici kara laakiin wuu ku dhici kara tayroodka laftigood aad uma san tahay oo ku soo laabanayna dhiktore ayay daawadayaal ilaa waxa daawanaysan barnaamijka caafimaadka qaybii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan oo todobaad walba xilligan kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi barnaamijkuna si gaar ah wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Mucuaweys oo ku yaala xaafadda Isli gaar ahaan wadada Ten Street waxa uu shaqeynayaa 24 saacadood oo lagu soo kordhiyay qalabyo daawayn laakiin wadanka Jarmalka qof walba haysta kaarka caymiska NHIF oo soo gaari kara isbitaalka oo ku yaala xaafadda Isli gaar ahaan wadada Ten Street waxa ka walgala dhaqaatiir kala duwan oo ka caayay daktarka aan karakter Cali Mucuaweys oo ku takhasusay cudurka guud gaar ahaan cudurada uu ku jirta dhaqtar ku adduunka baratay inuu ka soo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyay go'aansaday inuu Afrika u soo guuro gaar ahaan isbitaalka uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garoowe Muqdisho iyo Nairobi isbitaalka uu ka dhisay magaalada ee Nairobi oo ah isbitaal casri ah ayaa waxa ugu talagalay umada Soomaaliyeed inuu uga marmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda maadaama waqti badan iyo dhaqaale badan dhaqtarku uu geliyay si dadka Soomaaliyeed uga marmaan waxaana isbitaalka laga helayaa qalabyo daaweyn laga keenay wadanka Jarmalka sidoo kalena waxa lagu sameynayaa baaritaanno heer sare ah oo isbitaalka lagu sameynayo hadii ay bakaraal noqdo dhaqtarka iyo dhaqaatiirada kalena waxa ay diyaar u yihiin bukaanada isbitaalka soo gaara in sida ugu wanaagsan ay ugu adeegaan sidoo kale dhaqtar Cali Mucuaweys ayaa waxa uu qorsheynayaa hadii ay bakaraal noqdo 10ka bisha Agoosto inuu soo foodale inuu wixii ka dambeeyay aan ilaahay 10ka bisha Agoosto inuu soo foodale inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Bondheer dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta isbitaalkaas oo lagu magacaabo International Health Center waxaad la xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda si aad uga mid noqotaan dadka ugu horeeya dhaqtarku uu qaabilayo hadii ay bakaraal noqdo hadii aad ku sugan tahay gobollada magaalada Nairobi oo aad doonaysid inaad dhaqtarka la kulantidna waxaad ka sii faa'iideysan kartaa waqtiga kooban oo dhaqtarku uu sii joogayo isbitaalkiisa Mucuaweys ee ku yaala xaafadda Isli gaar ahaan wadada Ten Street nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad xilli walba la xiriiri kartaan isbitaalkan oo shaqeynaya 24 saacadood waxaa lagu ogol yahay kaarka caymiska NHIF qofka haystana waa lagu daweynayaa gordho barnaamijka ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadii bakaraal noqdoon xaa uga hadlayna tayroodka balse iminka waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Mucuaweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhowdhow in Dr. Cali Muuc Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan uur ku jirta xanuunada dumarka iyo neerfaha uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii waddada Ten Street. Isbitaalka Muuc Aways International oo ku yaalla xaafadda Islii ayaa 24 saac ku qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaali ajaanib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sida Garissa, Mandera, Wajir iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xarunteeda ku taalla xaafadda Islii, 10 Street, Muuc Aways International Hospital, inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale, qofkii danaynaya oo Soomaali ah, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaale waxaad sheeganayso wax baan kala gaari doonaa insha allah. Waxaan rabaa halkan inaan u sii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu alla idmo aan xeragiisa jari doono in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordaysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Islii, xaafadda Islii oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaale waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaan kala noocya la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini'aadam danaynaya ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaale danaynayo inuu ka heli doono ayaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono dibaddaas lagu ordaayo oo kharashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa u fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogay uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad ku soo caafimaad doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana ilaaha haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka u soo yareyno. Annaga ummaddaas unbaan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talinno hadduu alla idmo. Muuc Aways International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada Ten Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. hagaag daawadayaal isoo noqda wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo aad iminka nagu soo biirtay. Todobaadkana barnaamijka waxaan uga hadlaynaa tayroodka oo dhibaato badan dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan, balse qaarkood laga yaabo in waxyaabo kale ay u maleeyaan. Dhakhtarka ayaa sharaxaad guud inaga siiyey qaybtii hore barnaamijka. Haddii ay ku dhaaftana waxaad dib uga daawan kartaan baraha bulshada ee Soomaali Cablekaasi oo aad ka heli kartaan. Dhakhtarka ayaana sharaxaad guud inaga siiyey waxyaabaha lagu kala garan karo quumanka iyo tayroodka iyo sidoo kale cudurrada ku dhici kara tayroodka. Waana rajaynayaa talooyinka dhakhtarku uu bixiyey dhexalgalka ay laga wada faa'iidaystay haddii ay bakaraal noqdo. barnaamijku waxa uu si gaar idinkaga imaanayaa isbitaalka Muuc Aways ee ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan waddada Ten Street. Waxa uu shaqeynayaa 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyii daaweyn laga keenay waddanka Jarmalka. Isbitaalkan waa isbitaal casri ah oo dhakhtarku ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aada dalalka dibadda. Ayaa waxa uu yahay isbitaal casri ah oo ka kooban qaybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada isbitaalka soo gaara in lagu daweeyo. waana rajaynayaa fursadaasi qaali ah oo dhakhtarku ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay waqtiga badan iyo dhaqaalaha badan uu ku bixiyey in laga wada faa'iidaysto haddii ay bakaraal noqdo. sidoo kale isbitaalkan waxaa lagu ogol yahay kaarka caymiska NHIF qofka haysta oo waa lagu daweynayaa. haddii aad ku sugan tahay gobollada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waxaad ka faa'iidaysan kartaa waqti kooban oo dhakhtarku uu sii joogi doono isbitaalkiisa ku yaalla magaalada tan Nairobi, maadaama uu qorsheynayo 10-ka bisha Agoosto wixii ka dambeeya inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaalla degmada Bondheer. dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta halkaasi uu fariisan doono wixii ka dambeeya 10-ka bisha Agoosto haddii ay bakaraal noqdo. waana rajaynayaa in laga wada faa'iidaysto. haddii aad ku sugan tahay magaalada tan Nairobina, waad soo gaari kartaa waqtigaasi, waa ka faa'iidaysan kartaa. haddii aad ku sugan tahay Soomaaliyana, waxaad ka mid noqon kartaa dadka ugu horreeya dhakhtarku uu qaabilo oo halkaasi ka faa'iidaysta. nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan meel walba caalamka aad ka joogtaan. barnaamijkan dib isugu soo laabano Dr. mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dr. tayroodka ma la bixin karaa oo banaanka ma loo saari karaa?
عبد الله آدي أدبن كوما أدعلنا يا سؤاشا أن نفتي ذو مهم وغبن نوعا كالجرة كان هاي تايروتكا لو تايروتكا وحالي رادو لما صارو هاي تايروتكا وحول نخنكرا إنو كانسر سبدلو مركز خصب واي إن أوبريشن لسوبيو يو حاجر وحالي راديشن إنتا متغانا قلو وسحرو أيا وحالو سينيا البدوين إي راديشن ولو لما تغانا والليزر ولو سمينا واحد ده كان هاي تايروتك أو كانسر سبدلي كرا كان لو تايروتك ماي وحمت غانا أوبريشن أوباهن مالي لكن قفك أوبريشن أوباهن هدي أوينادو وغويترك بحال قال ليه هاي مركو وينادو أيا خصب آئن لقالو هديك العريض وكعريرين هيا ما كسي حنكرديد هدا تسع وصيحته جاغة جاغة أو صيحته ما قد عدا أو صيحته نفتك خبسنا يسوى كل بايسا نفتك كل بايسا وحيا لا سول ليه مرك كاس يا أوبريشن لكن كوا كله أوبريشن مو بدنا. دكتور بالكوارن قفك تيروت كقبا هرمون ك مسامين كرا. يا صدرن رجع يا دمرك. عبد الله سؤالشان وسؤال مهم ما شاء الله ها رجع يا دمرك وسومت حديد تيروت ك وخلدني هاي أدون ك رم بخربض مايا دمرك أنا أكحان ذاك قربا كحلاب إيشا أكحان تبا waxba qabsan karin oo hormoonka duu qaldan yahay ilmihi ma qabsan karaan caadada wareereysa haduu ninka raga uu ka qaldan yahayna asay laftigiisa xoolisa yaraanaya dhaqdhaqaaqooda yaraanaya adu waxyaalo badan ba isbedelaya marka hormoonka leeyahay thyroid waa aad u muhiim ah rag iyo dumarba labadaba isku mid bay u yihiin waa la loo baahan yahay marka muhiim ma tahay dumarka qaar ee caada wareerka dhibaato badan ku qaba inay iyagu laftigooda iska baaraan tayroodka Abdullah aadi adban kuu maad cilnaaya dumarka soo u badan yihiin hadii ay tayrood problem ay qabaan caawadeer waajira caada wareerkaas markuu yimaado waxa jira dumarka 9 hormoon oo laga baara ninka ragana 5 hormoon ah laga baara 9kaas hormoon waxa laga yaabaa 5 kamid ah ama 6 kamid ah inay qaldan yihiin hadii tayroodku u qaldamo kuwa kale ترتيب ترتيب way khaldamayna igara asay dhanba is khaldaya ma sha waxa dhanba markas ku jacbur maayo marka ay wixii dhan khaldamaan waxa loo baahan yahay qofka dumarka oo caadada wareer iyo xasay qabto in hormoonada iska baarto waa muhiim hormoonka la baarin wax kale lagu ma qaban karo qaara jira operation bangal hormoonada laga ma baarin hadii garan maayo waxa muhiim ah marka uu horeeyo hormoonka in la baaro hormoonka hadii la baaro waxaan baalogey hada ma santahay dr balka waran qofka cuduradan qaba tayroodka daawada muhiim biya mar walba inuu qaato abdullah aadi adban kuu ma hadalna su'aashan lafteeda soomaalida ay muhiim u tahay horta waxa jira qaar daawada abadiyan ay tahay oo aan la dhaafi karin iyo qaar waxa jira markii la daaweeyo oo daawadii la siiyo ay baashi ka degto oo hadana xogaayir la siiyo oo marka la baaro oo baashi ka degto baashi waa laga deynayaa daawada laga deynayaa laba week ilaa saddex week baa la siinayaa soo noqonaya hadii baashi ay badanayso abadiyan waa hadii baashi ku badanin laba week saddex week asan waxba daawo qaadanin baashi ay badanin meesha lagu deynayaa qaarna waa ka joogsataa qaarna abadiyan waa maba joogsanayso ugu dambeyntii maxay tahay talada ku aadan dadka Soomaaliyeed aad siin lahayd iyo sidoo kale dadka ku sugan Kenya ay doonayeen inay kula kulmaan inta aadna dib ugu laaban magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalka ku yaal magaalada Muqdisho iyo dadka kale iyagu laftigooda wali ku sugaya ee u baahan inaad Muqdisho aad ugu tagto oo halkaas kugu sugaya Abdullah horta marka ugu horeeyso marka waad mar lahad mar saddexaad adigaan ku mahadcelinaya waxaan kaloon u mahadcelinaya Somali Cable shaqaaleedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursadan wanaagsan oo aad na siinaysaan annagoo wadajiri aynaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siino marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Kenya iyo Nairobi Kenya oo dhan waxaan leeyahay aniga ilaa bisha 10ka Agoosto waa joogaa wixii 10ka Agoosto ka bacdi ah magaalada Muqdisho aadayaa waqti baan soo maqnaan doonaa hadduu Alla idmo dad badan baan na sugaya magaalada Muqdisho oo leh habeen ee maalin goormo imaanaya waxaan ayagana ugu bishaareynayaa bisha 10ka Agoosto
وحيك بعدا طبعاً كبش السديدات وحيك بعدا واجوا مقال هذا مقدشو هذه عدنين يسحب أبو إسديبان قلين كرتع حقاس منك متقن جوجا دل كان معركتي كينيا أما نورد إستيجا دو جوجو وحلي إلى طبعاً كبش أغسطس سدح ويك أي كلو ذهي واجوا كسر دوادن لنا هاي مقال هذا ملك استعجوك تامبو حليه هاي هذه عجوك تان مقدسه يقبل هذا بيش سديدة تبانات أو أغسطس بيش سديدة حقن كل جوجا نتكلم حليه إلا بيش طبعاً كا وضناء إيمان كرتا هذا ما سنت هاي وقتها فهلي كان نحن كنا مدرينا قدامنا داود يالين تسيء نكسو كبير كبير إن برامج كي عارف ما أتكلم عاوه واحد لين تيرات كا ودكتور كشرح حد قدين نقصينا إيه برامج كنا سيجارة وحودين كي أجي إيمان يجي isbitaal kam uu waayay soo kiya lahaafad isli gaar ahaan wadada tennis street oo shaqeynaya 24 saacadood iyo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laakiin wadanka Jarmalka qof walba isticmaalka kaarka caymiska ee taayfna soo gaari kara isbitaal kam uu waayay soo kiya lahaafad isli gaar ahaan wadada tennis street waxa ka walgala dhaqaatiir kala duwan oo ka ciyaaraytarka aan character Cali Muu waayay oo ku taqasay cudurada guud gaar ahaan cudurada uu ku jirta dhaqtarka uu uga baratay inuu ka soo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka sanadadii ugu dambeeyay oo soo guuray Afrika gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho Nairobi iyo Garowe oo isbitaal uu ku leeyahay aya umada Soomaaliyeed waxa ugu talagalay dhaqtarku inay halkan uga dhisay isbitaal casri ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga marmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda maadaama isbitaalkan Muu waayay ee ku yaala xaafadda Islii laga helay qalabyo daawayn laakiin wadanka Jarmalka sidoo kale baaritaan heer sare lagu sameeyay sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi oo qayb kala duwan ka kooban ayaa dhaqtarku waxa ugu talagalay bukaan walba halkan soo gaara in lagu dabiibo maadaama uu yahay isbitaal weyn oo qayb kala duwan ka kooban waana rajaynayaa fursadaasi qaaliga oo dhaqtarka umada Soomaaliyeed ugu talagalay inaga wada faa'iideysan doono 24 saacadood ee isbitaalkan shaqeynaya waxana laga ogol yahay kaarka caymiska ee NHIF qofka haysta oo lagu daweynayaa sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Boonare barka dambe wasaaradda Boosta isgaarsiinta ayuu ku yaala dhaqtarka ayaa qorsheynaya diba ka raal noqdo 10ka bisha Agoosto ee nagu soo foodalay wixii ka dambeeyay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho halkaasii ayuuna fariisan doonaa 10ka bisha Agoosto wixii ka dambeeyay hadii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho oo aad danaynaysid inaad la kulantid dhaqtarka Agaaritir Cali Muu waayay soo isbitaalkiisa aad gaartid waxaad iminka bal xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda si aad uga mid noqotaan dadka ugu horeeya isdiiwaan geliya dhaqtarku uu qaabilo hadii ay bakaraal noqdo hadii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi oo doonaysid inaad ka faa'iideysatid waqtiga uu dhaqtarku sii joogay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ee Muu Aways waxaad soo gaari kartaan magaalada tan Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii wadada Ten Street ee isbitaalku ku yaala nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaadna la soo xiriiri kartaan barnaamijka caawa waad leena tayroodka dhaqtarkuna sharaxaad guud inaga siinayay oo aan uga mahadcelinayna waqtigiisa qaaliga oo barnaamijka mar walba ku soo bixiyay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa dhanka farsamada ee kaamiradu Elias Raja aniga Cabdi Axmed Cali la socod siinayay dib intaan kulmi doono todobaadka soo socda dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Muu waayay qaybtiisa magaalada tan Nairobi ogeysiis muhiim ah waxaa loo ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow-dhow in Dr. Cali Muu waayay oo ku taqasay cudurada guud gaar ahaan ur ku jirta xanuunada dumarka iyo neerfaha oo markala dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii wadada Ten Street isbitaalka Muu waayay International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac ku qabanaya adeega caafimaad waxaana isbitaalka lagu diyaariyay qalab casri ah kalkaaliyaal caafimaad iyo dhaqaatiir Soomaali ah janiib isugu jirta isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan bismillaahir rahmaanir rahiim umadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sida Garissa Mandera Wajir iyo magaalooyinka yar yarba waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xarunteeda ku taala xaafadda Islii 10 Street Muu waayay International Hospital inaan ku sugnahay aad igu iman kartaan qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah waxaan leeyahay ku soo dhawaada wax allaale waxaad sheeganayso wax baan kala gaari doonaa insha Allah waxaan rabaa halkaan inaan u sii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeed oo dhan isbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Allah idmo aan xiragiisa jari doono in mataqaanaa loogu bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordaysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo la mid ah Bangladesh u socda waxaan leeyahay waa loogu marmi doonaa Islii xaafadda Islii oo magaalada Nairobi xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo wax allaale waxaad sheeganaysa laga heli karo xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo qalitaanka la nuucya la heli karo lagu dhali karo
wax walba oo qof bini aadam danaynaya ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba wax walba oo qof alla danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo kharashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa u fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogay uu ka fara badan yahay. Afrikada Nairobi haddaad timaado waxaaga ay boqolkiiba boqol hoos u dhacayaan, boqolkiiba soddon kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaad doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana ilaaha haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yareyno. Annaga ummaddaas unbaan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talinno haddii waa la hidmo. Moa Aways International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada Ten Street. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriirtaa taleefannada shaashadda kaaga muuqdaa.